odayaal salaadiin wax garad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada xariir ee gobolka salal ayaa baaqay la dhaana u diray xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha deeq bixiyayaasha inay la soo gaaraan dadka ku dhaqan xeebaha galbeedka gobolka salal iyo guud ahaan shacabka reer salal abaara ba'an oo saameeyay deegaanadooda waxayna odayaashani sheegeen in ay dad iyo duuyaba ay liitaan dadka deegaanadani isla markaana xukuumadda Soomaaliland waxay cod dheer ugu sheegeen in loo soo gurmado shacabkaasi ay abaaruhu halakeeyeen haddaba waa kuwan cuqaashaya waxgaradka deegaanadani ayaa isla markaana xukuumadda ka codsanaya in gurmo degdeg ah ay la soo gaadho waxaana ka mid ah hadalladoodii oda cuqaashii iga horreysa oo dhan horta abaarta way ka hadasho waa sida ay niisheed aanu cishe dhaweyd halkan ayaan ka tagay xariirad ilaa cali weeci ilaa jiri ilaa dixda la yidhaahdo amud culus ilaa waxaan mar ceelgaal baan halkaa ka gaaray kadib gaadhiga ha wadana cilad nagu imaatay xuseen kala baydhka geerisa waa soo maray halkaa dadka baadiyahan kula kulanay dameerana ma jiraan xoolana ma jiraan dadka aan dhulka ku aroon talabaan markaa xanuunada dhulka ku jira haba yaraatee wax dowladu hoo noo imatay dadka imay sheegin waa kolkan cali weeci ka soo noqdeen haboos maray ee xirsibow maray ilaa halka ceelgaal baan ka imid saraanu soo noqdo ilaa geerisaan tagay ilaa intaahan mare kala baydhka ilaa xuseen wax abaarta baahsaneen ku arkay tulla yaab la ahayd dowladuhu ma nii yimaa dar wax dowladu hoo socda weli ma aragtee maan dadkan shacabka ka yidhan baadiyan dhex socday maya bay yidhaahdeen markaa uqaashii gobolka salal ka soo jeeda haddaanan lugna waa ku tagno indhaha yagaanu aragnay duuyay markaa dowladda soomaaliland maanta waxaan ka codsanaynaa annagu ma qaylqaylno dadkay waa dad masaakiinoo shacabaho ma yaqaanii teelayadan dadka qaaqda ayaa 24 saacadood lamaa waa dad iska xoolo dhaqata si degdegan ha loogu soo gudo baaqa iyagana indhaha loo yeesho ma aragtaa gobolka salal oo ka mid a degmada xariiran waxaan leenahay dowladdu had iyo jeer indha dheer laguma eegto labadaan kaga naalla dowladda waxaan doonaynaa inaan dadka soomaaliland inaan ka mid noqonno annagu waan leenahay laakiin dowladdu naguma wado waxaan leenahay dadka abaarta haysa maanta la soo gaadho dhibaata haysa abaar xoolaha dadka dunyada way haysaa waxaan leenahay dowladdu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku hana soo gaadhaan abaaraha ka jira gobolka salal runtii waxaa ka jirta abaar baahsan oo dhammaan gobolka salal taabatay maxaa hedaanay hadday ta xoolihii ay ku wada dhinteen calafka ay cunayeen ay jirin biyola-aantuna laftigeega ay jirto waxaan leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland inay dadkan soo gaadhaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxaan leenahay abaartu way ka jirtaa gobolka salal si baaxadley uga jirtaa wayna maxaa hedaanay hadduu eebba kuu roon yahay ilaa iyo dhowr sannaba abaartana way jirtaa biyo ma jiraan baad ma jiro abaar xooggan oo taabatay dadka dadkuna waa xoolo dhaqato badankoogu 90% xoolihii way ka madheen wax alliya waxay hayaana haba yaraatee ma jirto madaxweynuhu nama oga madaxweyne ku-xigeenku naga oga haaduhu nama oga way naga baydheero ma arag nagali dad iyo duyaba abaartu aada bay noo haysaa ilaa salal ilaa xariirad ma noolin dadna ma noola duyada ma noola haddii dowladi jirto oo sheeganayna dowladda soomaaliland deg deg hanoo soo gaadhaan leena asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu abaaraha ba'an ee ka jira geeska africa gaar ahaan soomaaliland anagu waxaan nahay dhallinyarada ku dhaqan gobolka salal dhallinyarada ku dhaqan gobolka salal baanu nahay haddaan dhallinyartii nahay waxaan aragnay maaragtay ama aan maqal ballaadhan baa u leenahay gobolka salal inay abaar baahsanay ka jirto abaarta baahsanay ka jirta weli waxaan dowlad ahoon gacan ka haynaa ma jirto ama cid socoto oo u kuurgalayso abaarahan arkaysa ma hayno waxaanu leenahay dowladda soomaaliland ee muuse bixi gar wadeenka ka yahay haw indhal ahaato ha ka war hayso abaarahan gobolka salal ka jira ha u soo jeestaan ha arkaan baan leenahay gobolka salal ahna degmada xariirad waxaan ka hadlaynaa saaka abaarta iyo dhibtana haysa abaar baa la odhan jiray tani abaar way beesho waa ooda lulul dadka ubadkana xumad baa ka haysa adduunyadiina abaar baa ka qaada dameer hadday ku dhaansan jireen ma nool awr xunoo hayini hadduu jirayay ma nool waar dadku jiratu u badnaa
جرتدي أبار باك قاط وقبل وعدي وحن جوجن من أيان جوجن وجلال جلال نوا سقده سقده ويجي جلال واروح لنا هن سوق على الدولة مدحوينه عند هالنوير ومدحوينه هن أركو وأين أن هيدت كي وطن كهن أركو وحن كهاد لينا وادب وحجرة وبدك الحمد باك هاي الدنيا دينا أبار باك قاط ملايين جوجنا هنا بحالنا قد كذا كبير تدك واحد كل أنصار ما هي كورن أبارها يدبطون كذا أبارك وبأنت هاي الدد يدنيا بوهيسا هاي إن حالنا هذه تو حدتك أو كعنا مرها هاي أرقنا وجود درج هاي هاي درج وحقبنا يوح وحقد درج هداتهم بقى هاي صدى أبو دولك يهاي هاي وأنا اللي تا تدك اللي تا ولا اللي تا هاي السحر برنا وكل دعي ويدي وساق حسنا وحبه وما جاريشو واقع مركا حكومة الصومال لانا يها إذا هاد بحياش عالم كم حد كعطس نيسان واحد كعطس الناس يدك دقدت كائن لوسو جارو دق عن فدين دق إلهي باب بحياة لكن أنت أودي كريان دي إنه يسوق جارسيان هاد بينها يان دنيا دواي ليدت تدخل دواس عدا واقع حاجات كي متن عال كان يروح واحد كي من أي قريقاريو أنت يرى تلبك هاي واقع مركا مدي حولي ني يو سامي تايكو يالا تاي عبارة عن تبادا ديرادة قدام بجيس كافريكا يو ديگا ندي حولي نداقيين كواب سدي كورن سامي تايكو ياشين حولي دي عبار واتا عبار كون عدي دي كلو ما ياري كولا بغتيا يا هاي واقع هاي عبارتو آد باي نوها إسا دي دنيا با waka sixir barar kuna ku way si kastaba ahaatee waa markii ugu horeysay odayaashan iyo salaadiintana ay ka hadlaan abaaraha ku dhuftey deegaanada gobolka Salaal iyo guud ahaan bageyiga Soomaalida iyo geeska Afrika ay haysato abaara aad u daran oo Cabdimajid Ibraahin Muumin telefishanka caalamiga Aerial TV magaalada Xariirad ee gobolka Salaal dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed